halkani waa ifollow ee xariiqda dadab bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ee dhawaan la soo dejiyay halkan ma haystaan masaajido iyo madrasooyin carruurta lagu baro diiniga halkan waxaa lagu astay masaajid iyo madraso aan dhismahooda aan waxba gacan ugu jirin bulshadan aan ka ahayn inay masjidka oo iska calaamadeysan ku tukadaan maadaama aysan awood u lahayn inay dhistaan masjidkan culimada diinka ayaa codsay in muxsiniinta ay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan oo laga dhisay ifollow oo hadda la dejinayo qaxooti cusub waxaan joognaa xarada ifatu waxaan joognaa hadda ay dadku maaragtay dagahayaan khaasatan meel hadda maaragtay madraso ay ku taalo iyo masaajid aan dhisnayn la doonayo in laga dhisaan joognaa waxaan wax yar ka hadlay hadii ilaahay yidhaahdo sadaqada meeshaan waxa looga baahan yahay waxa weeye dad muslimiin ah oo muxsiniin ah oo dadka walaalahood caawiya oo garab istaaga oo dhulkaa bannaanay hadda masaajidka laga dhigahayo oo laga doonahayo qoraxda haddaad aragtaan iyo madrasadaas yarta oo dhismaheedu uu yahay mid iska hooseeya macnaha dadkeedu ma yaree dhismaheedaa yar dadka ku jira madrasada aad bay u tira badan yihiin arda fiican baa ku jirta laakiin waxaa ka waxaysan dhismihii ismihiiba wuxuu yahay xagga kore waxaa la saaray bac xagga hoosena waa geedo muslimiinta marka waxaanu u sheegaynaa sadaqadaas halkan ayadaa inay maaragtay ay ku soo darsadaan wax fiican weliba siday tahay unbaan rajaynaynaa in loo maamulo oo dad wada akhyaaraho ninkaan midigteeda fadhiya waxaa weeye maaragtay mas-uulkii xeradan marka waxa la doonahay waxaa weeye walaalayaal meel hoo u baahan hadal wax uma tara leyn ama hadal wax kama taro ilaahayna sadaqada wuu ammaanay nebigiisuna wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu calaalbiri wataqwaa si guud baa maaragtay wanaagga iyo allakacabsiga naloo amray haddana ilaahay wuxuu leeyahay aayad kale wa anfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakuuna min asaalixiin waxaa la rabaa marka muslimiintu inay walaaladood rafaadsan oo halkaas qoraxda ah waxay ku tukadaan oy hoos galaan la meel ay hoos galaan oy ku tukadaan bayna bannaankaasaa masaajid ugu ishaaran haddii hadda meel lagu tukan karaba maah qoraxdii baan lala istaagi karin dabayshii iyo dhaxaantii wixii nin walba wuxuu yidhi markaa hadda weydiiyey nin walba waxaa weye buulkaygaan ku tukadaa oo bac ka dhisan inta badan oo bac ka samaysan ilmihiina meeshaasay ku jiraan aad aragtaan kaalmada marka walaalka maalinta loo baahan yahna waa maalintan adduun aakharo gargaar ma leh la iskuma gargaari karo oo wax laysku qaban karo iyo wax laysku tari karo ma leh adigana kaalmay kuu noqonaysaa aakharay kaaga horaysaa ruuxaan adduunka ku rafaadsan ee muslimka ee mu'minka ee maxallu cibaadadii dhisan lana kaalmay u noqonaysaa intaa aad ku darsatay in marka si fiican halkan loogu soo gurmado islaamnimo leh ee maaragtay muslimnimo leh diinta islaamka ka danqashadeeda ay ku jirto taasaanu maaragtay culim ahaan yaanu codsanaynaa in shaa allahu tacaala hadal buuxa hadal badan hama ma buuxshay yidhaahdeene waxaa weeye maaragtay khayrul kalaami maa qalla wadalla macnu shaahidka waa la fahmay aquulu qawli haada wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu sidaa shaakheena uu noo wacday horta ajar axsanaad allah ka siiya tii hore wacdi bay ahayd ajar allah axsanaad allah ka siiya annagana kuwii ku cilmi qaato oo kuwantuu allah naga dhiga meeshaan waa masaajid iyo madarso isku qodban ee waa dadkii cusbaa oo soo barakacay oo wadamadii ka imaaday uulu jeedaayna waxaa waa in masaajidkaa la dhisa madarsiyaas waa in la dhisa baahidaasaa meesha taalla dadkaa meesha sooday waa dad tabaalaysan waa dad aan tabar haynin inta tabartu nagu dhaanto oo muslimiinta ah waxaan leenahay sida hadda ama aan u hadlayno ama hortayba loo hadlay dantaanada waa hasho guriga ilaahay in la dhiso waxbarashada oo ilmaha tarbiyadooda oo tarbiyatulislaamka ah meesha iyadana wax lagu bari lahaa la dhiso intaa unbaa annaga ayaa cabashadeenna ay tahay dhammaan muxsiniinta ilaahay wax u dhiibay ayaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhismaha beytka alleh oo ay u dhisaan bulshadan aan hadda awoodin inay dhistaan masjidkan nuurdaar xuseen Kalsan TV xariiq dhadhaab macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidahba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo
هذا ما عمل بوق وحرمها صمتين أما ذهب شيء زيادة هالشخص اللي كارك صمت أو أي كل صوت 1.5 GB داتا يكون تنتقيقه هذا.